waxaana wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan Reynaad. Waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteno, waa qoraaga reer Carbeed ee Fawzi Cabdi. Anigoo Mar Cadde ayaa kula socodsiinaya. Halka aad ka daawanaysana waa Mar Cadde TV. qaybtii hore waxay inoo joogtay markii ay wada hadlayeen Reynaad iyo sidoo kale Saciid iyo xaaskiisii arrimo dhowraana isweydaarsadeen. Saciid xaaskiisiina laga baqayay in masiir uu ka gala Reynaad iyo wada socodka u dhexeeya Saciid iyo Reynaad. isbuucii labaad ayaa ka soo wareegatay iyadoo Saciid iyo Reynaad ay weli ku guda jiraan raadintii, halkii annagana aan ka baqayay in Saciid uu sabarka uu ka dhammaado kadibna buurahaasi midkood inta uu ka soo dego uu gurigiisa u iska yimaado. waxaana aan ku dhaartay haddii sidaasi uu sameeyo inaan marnaba aanan cafin doonin. qaybta xigtaana waxay ku bilaabanaysaa: waxaa suuragal ah in haddii sidaasi aan sameeyo oo aan Reynaad buurahaasi midkood aan uga soo tago in Khadiijo maalin un ay cafin doonto, balse waxaan ogahay inuusan awoogeedii cafin doonin. toddobaadkii saddexaad ee aan howshaasi ku guda jirna waxaan la kulannay mashaakil aad u tiro badan, anigoo xitaa la kulmay qaar ka mid a ciyaal suuqiinta buurahaasi deganaa, kuwaasoo isku dayay inayna fowdeeyaan. inkastoo aysan wax weyn samaynin, haddana waxaan ka baqayay inaan la kulanno kuwa mooryaanta ah ama kuwa aanan baqanayn aniga oo weliba aad uga cabsanaya gabadhaani dhallinyarada ah ay la socoto in waxyeelle ay soo gaarto. Reynaad inta ay aragtay walwalka wejigayga ka muuqday iyo sidoo kale inaan naxsanahay ayaa waxay igu tiri waxba ha walwalin, waayo waan la qabsaday ciyaal suuqiintan, waana aqaanaa sida loola dhaqmo. maalintii dambe annagoo baaristii ku guda jirna ayaa hadal iga farxiya aniga igu tiri kadib markii ay dhahday, waan helay Saciidow, fiiri buurtaasi korkeeda ayuu ku yaallaa, weli waa sidiisii oo waxaad ma moodaa in shalay un ay iigu dambaysay. buurta uu ku yaallo buurta ku xigtana waan xasuustaa, waxaana ku xasuustaa marka ay qoraxda ay dhacayso inuu fallaaraha cadceedda gabaad ay noqdaan. waxaana dareemayaa dareen aad u xooggan oo ii sheegaya in buurtaani korkeeda uu gurigeenna uu ku yaallo. waxay farta sidoo kale igu fiiqday taa ku yaalla daanta shishe ee tuulada, mana uusan ahayn sidii hore ay igu sheegtay, waayo horey waxay igu sheegtay in guriga uu buurta dhakadeeda uu saaran yahay, balse meeshii uu ku yaallay waxay ahay taag. markaas ayaan intaan arrintaasi aan kala hadlay waxaan weydiiyey su'aal ahayd: laakiin soo ima aadan dhihin guriga buurta dusheeda ayuu ku yaallaa? laakiin Reynaad waxay ii sheegtay in waqti horey ugu dambeysa oo ay isaga darsameen, balse haatan si fiican ay u xasuusato. waxaana markaasi aan rajeeyey in dareenkeeda uu sax u noqdo oo aan baaristaasi dheer ka nasan doonno dhaqsana ay hawsha ii dhammaanayso. Reynaad, sidaan hore idinkugu sheegaba wejigeeda wax tilmaama ma bixinayo, waxaadna moodaa sanam ku hortaagan oo kale, kaas oo aanan ogeyn nooca uu yahay, balse markan inay faraxsan tahay codkeeda ayaan ka fahmay. iyada oo faraxsan haddana ma aysan dhoola caddaynaynin, waana arrin dhif ah oo marnaba aanan fahmaynin sirta ka dambaysa arrintaas. markii taagii dushiisii aan u dhowaanay ayaa hal mar waxay tiri: waan helay, waan helay, waa gurigeenna, waana hubaa. markaas ayaan hareerahayga intaan eegay waxaan meel fog aan ka arkay guryo badan, markaasina oo aad nooga foga, kuwaasoo badankood ahaa guryo cusub. waxaan haddana aan fiiriyey dhanka ay tilmaamaysay, wax guri ahna iigama muuqdaan. markaas ayaan weydiiyey: guri aad sheegaysid xaggee buu ku yaallaa? aniga wax guri ah uma jeeda e. markaas bay waxay farta iigu fiiqday taagii korkiisa, waxaana iga dalbatay inaan iyada la socdo oo aan raaco. markii aan u sii dhowaana haddana waxba ma arko. markaas baan haddana mar kale su'aashii aan weydiiyey. waxaa kaloo ay farta iigu fiiqday goob burbur uu ka muuqdo oo waxaan dhagaxyo iyo ood aysan ahayn aanan oolin, kadibna waxay igu tiri: gurigeenna waa kan. markii xaaje halkaasi ay maraysa baan isiri: Saciid, oo malaha waa duqowday, araggaagiina waa uu daciifay, guriga ay gabadha ku tilmaamaysa adiga ma aragtid, ma iyadaa waalan mise adiga ayaa indhool noqday? markaas baan waxaan ku iri: aaway, guriga aad sheegaysid Reynaad aniga uma jeeda ee wax guriye, waa kan gurigeenna, halkan ayuu ku yaallaa, ayay iigu jawaabtay. meesha ay ii tilmaamaysa waxaa ku yaalla oo dhan waa dhagxaan iyo derbi burburay oo haaf ah, wax guri ana goobtaasi iigama muuqdo. xitaa dooro ama digaag allaha ka dhiga e, wax u eg goobtaasi kama muuqdaan goob ay ku hoyato. markaas baan waxaan iskula hadlay: waxaa macquula in guryahaasi idinka fog midkood ay ku tilmaamayso oo adiga aad fahmaynin? markaas ayaan waxaan ku iri: iga raalli noqo, aniga si fiican waxba uguma jeedo ee goobta guriga uu ku yaallo ma ii xadidi karaysaa oo ma ii sheegi kartaa halka uu guriga qoyskeenna uu ku yaallo?
markii su'aashaasi aan weydiiyay ayay su'aashaydii iska dhiga tirtay waxaana ay gudashay inay goobtii ay ku wareegato iyada oo dhagxaantii meesha daasanaa marba mid si kalgacal ah uu ka muuqdo u taabanayso iyada oo gudagashay inay sharaxaad ka bixiso guriga beertiisa goobta lagu talagalay in lagu beerto qudaarta ceelka biyaha ee guriga moorada ama goobta lagu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha iyo meelo kale oo ay aad u jeclayd oo gurigaasi ka tirsanaa si joogto ahna ugu ciyaari jirtay muddo 10 daqiiqo ayay sharaxaad ay waday erayada ay adeegsatayna way ka badnaayeen dhammaan erayadii ay ku hadashay muddo 3 toddobaad ah oo gurigeeni ay joogtay sharaxaad ay bixinaysay iyo goobaha ay tilmaamayso midkoodna aniga ma arko ma arka beer ma arka mooro ama goob xoolaha lagu xanaaneeyo ma arka ceelka guriga mana arko guriga ay ii sharaxayso sidaasi aawad wax shaki ah iigama jirin in gabadhaani caqligii ay weysay oo ay waalan tahay anigana haddii aan isa sii raaciyo haddaba aan ka sii daba waalan doono markii in cabaara goobtii aan joognay sharaxaadiina aan u jeedin ay ii dhammaysay ayay qoraxdii ay dhacday waxaana la galay xilli habeena meesha aan joognay oo duur ahaydna sidoo kale cabsi cabsi lahayd awgeed waxaan ku taliyay inaan gurigii aan u laabanno maadaama habeen ay noqotay markaas baan aniga oo wahmiga ama waxaanan jirin ee ii sharaxaysa u camiraya waxaan ku iri waa guri aad u qurux badan si fiican ayaa loo dhisay balse waxaa la gaaray xilli habeena waxaana noo roon inaan haatan aan halkan isaga tagno xisaabtana ku darso in qadiijeyna sugayso oo aan daahnay qalbigayga ima siinayo inaan ka fogaado gurigeena ee xoogaa yar ayaan halkan sii joogaynaa markaas baan intaan aamusay anigoo iskula hadlaya inaysan habooneyn inaan iska yar hoo istaago hadalkeeda inay ku raaxaysata muuqaalka guri aanan jirinba oo iyada un maskaxdeeda ay ku samaysatay waxaan markii hore aan damcay inaan ka dhaadhiciyo in meeshaani guri uusan ku olin hase yeeshee doqonnimo ayay middaasi aan u arkay oo aan marnaba ku guulaysan karaynin mana doonaynin inaan dood aan la sii galo maadaama ballankii aan oofiyo oo deyntii aan soo guday markaas ayaan waxaan ku iri waan kugu hambalyeynayaa inaad heshay gurigii qoyskiinna haatan hawshaydii waa ii dhammaatay wax deyn ah oo aniga laigu leeyahayna ma jirto aad ayaad u mahadsan tahay siciidow haddii aadan icaawin lahayn riyadayda iima rumoobi lahayn balse deynta aan kugu leeyahay kaama xoreynaayo adiga oo aanan iga caawin in gurigaani aan dib aan u dayactiro waayo sidaad aragtidba burbur xoogan ayaa ka muuqda waxaan u baahan yahay juhdi badan si loogu celiyo qaabkii uu markii hore uu dhisnaa reynaad si uusan isfahmu uusan u dhicin ma ii sharixi karaysaa waxa aad kala jeedid dib u dhiska guriga haa waxaan doonayaa inaan gurigaani sidii markii hore uu dhisnaa aan dib ugu celiyo oo sidee middaasi ku samaynaysaa marka waxba ha ka cabsan adiga middaas waayo waan xasuustaa waana garanayaa qaabkii uu markii hore u dhisnaa wax dhib ahna ma ahan inaan sidiisii hore aan ku soo celiyo fadlan si daacada igula hadal oo ii sheeg tani ma ciyaar ka mid ah ciyaarihii awowgaaba oo uu ku doonayo inuu aniga igu lugooyo iguna dhibaateeyo aniga awowgay ma ahi mana shabaho qofna sidoo kale dadka kuma ciyaaro qaabkuu awowgay u dhaqmana weligay kama aanan helin halkan waa gurigii qoyskayga sabab aan kugu ciyaarana ma jirto haddii sidaasi etaa bal hareerahaada eeg oo ii sheeg sidee caqliga insaanka ku qaadan karaya waxa aad doonaysad inaad samaysid inaan guriga qoyskayga sidii ahaan ku soo celiyo ayaan caqligal ahayn waan ogahay in howl adag ay tahay balse ma ahan mustaxiil aan la samayn karaynin ee adiga ha ka walwalin middaas aniga wax walwal ama qabo waxbana igama gelin guriga aad sheegaysa ee aan xitaa aanan arkaynin balse waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaan adiga aadan ahayn kolombos oo aadan dhul cusub horeyna loo arag aadan soo helin ogowna dhulka aan hadda kortaagana milkiyadiisa inay leeyihiin dadka deegaankaani degan anigana in aan gurigan aan dib u dhisno iska daaye xitaa inaan dhex fadhiisanno innagoo dadkii lahaa aan idinka haysannooma bannaana aniga doqon ma iyo siciidow waan ogahay in dhulkaana aysan weli qoyskeenna milkiyadiisa lahayn oo mar hore lala wareegay balse hadda waxaan diyaar aan u ahay inaan milkiyadiisa aan soo ceshto oo aan siiyo wixii ay doonayaan si dhulkeenna ay igu soo celiyaan ee inamari aan u tagnay dadka dhulkaana milkiyadiisa leh oo aan wada hadalla furno si ay dib iigu iibiyaan oo aniga aan u helo waxan waqtigu wuxuu ahaa habeen markaas ayaan waxaan ku qanciyay inaan caawa bal guriga aan ku laabanno oo subaxdii aroortii markii tahay haddii alla na gaarsiiyo aan dib u raadino qoyskii gurigaani lahaa markii aan gurigii aan tagnay oo ay khadiijo albaabkii naga furtay reynaad hab ayay siisay khadiijo iyada oo leh waan helay waan helay khadiijo markaasi farxad darteed ayay dheel ay la bilowday kadibna waxay ugu hambalyeysay reynaad oo waxay ku tiri haa khadiijaay anna waan helay berrina waan u tegi doonaa qoyskii guriga milkiyadiisa lahaa si aan uga iibsanno oo aan dib ugu soo ceshanno
waxaan isku dayay markaas inaan reynaad aan ku qanciyo in helitaanka dadka gurigaasi lahaa aysan sahlanayn oo aysan ku fikirin in isla biriba aan guriga soo ceshanno balse cid dheg ii dhigtay maba aynan jirine anigana daal xoogan ayaan dareemay dood badanna maba sii geli karaynin ee qolkayga inta aan galay ayaan indhihii isgeliyey subaxii markii la gaaray ayaan waxaan arkay reynaad oo markii horeba isdiyaarisay si aan isu raacno balse waxaan u sheegay inaysan i raacin oo ay guriga iska joogto anigana aan soo raadinayo dadkii lahaa milkiyadda gurigaasi waayo haddii ay i raacda iyada oo naag ajnebi ah oo meelahaasi ka timid dadka waxay u malaynayaan in guriga uu kayd qiimo leh uu ku duugan yahay dhaqsana nagama iibin doonaan markaas ayay iga ogolaatay kadibna keligii inta aan soo baxay si aan u raadiyo dadkii dhulkaasi lahaa waxaan adeegsaday dadkii aan macaariifta ahayn ilaa markii dambe aan ka ogaaday in dhulka gurigaasi uu ku yaallo la yidhaahdo goobtii ama dhulkii bannaanaa ee jinniga dadka lehna ay deggan yihiin tuulada nagu dheggan waxaa kaloo la ii sheegay in dhulka uusan ku wanaagsanayn beerashada sidoo kalena ceelbiyood uusan lahayn tuulada uu dibadda kaga yaallo sidaasi awgeed arrinta wanaagsan ayaa waxay tahay in qiimihiisa uu aad u yar yahay maadaama dad kale xitaa aysan ku fakaraynin inuu jiro qof haatan diyaar u ah in dhulkaasi uu ka iibsado qiimo ahaan guriga aad ayuu u fudud yahay iibsashadiisa balse qabarka xun ayaa wuxuu yahay dadka deggan tuulada inay hal faac ay ka soo wada jeedaan oo aysan doonaynin inay dhex galaan kuna dhex qasmaan dad sinji kale ama meel kale ka soo jeeda sidaasi awgeed qof aan iyaga ka tirsanayn dhulkooda kama iibiyaan markaas ayaan waxaan degay qorshe cusub oo aan ku doonayo in dhulkaan uga iibsado qof aniga wakiil naga ah kana tirsan kuwa tuulada deggan kadibna annaga uu nagu wareejiyo taasi beddelkeedana isaga aan lacag fiican aan siinno muddo saddex maalin ayaan wadnay qorshahaasi balse wax walba waa isku soo xirmeen markii aan ogaanay in dadka deegaanka qof ka mid ah haddii dhulka qofkaasi deegaan ahaan aan ka tirsanayn xitaa uu ka iibiyo in dadka deegaanka ay xaq u leeyihiin in dhulkooda ay ka soo ceshadaan taasna waxay nagu noqotay caqabad kale qaab kasta oo dhulkaasi milkiyaddiisa aan ku helmaynay ayaa naga soo xirmay waxaana ku qasbanaa mar kale inaan reynaad iyo khadiijo aan farxaddoodii aan ka qaso oo aan qabarka xun aan u sheego inay mustaxiil iyo waxaana dhici karaynin ay tahay la wareegada dhulkaas markaas ayaa reynaad waxay ugu tiri wax mustaxiil la yidhaahdo ma jiraan markaasi kadibna waa inaan helnaa waddo kasta oo aan gurigaasi milkiyaddiisa kuula wareegi karayno hadalkii inta aan qaata ayaan waxaan ku iri reynaaday dadka deegaanka degan dhulkooda kama iibiyaan qof aan iyaga aanan ka tirsanayn waana ay iska dhaxlaan oo keliya dhexdooda ayaana iska iibiya qof kalena uma ogola markaas ayay waxay igu tiri maya ma aanan fahmin arrintaasi adiga ii sheeg qofka iskale dhulkaani milkiyaddiisa aniga ayaa ka hadlaya e dhulkaani waxaa iskale xaaji cazaam balse markii uu dhintay dhaxalkiisii ayaa la qaybiyey waxaana dhaxla-aan uu ku soo aaday wiilka lagu magacaabo xasaan waa yahay haddii sidaasi ay tahay nawad aan xasaan u tagnay ayay nagu tiri si aan kala hadalno dhulkaasi inuu naga iibiyo xitaa haddii xasaan uu ku waafaqo in dhulkaasi uu ka iibiyo ehelkiisa middaasi ma ogolaanayaan waana sharci iyaga u degsan wax walba wadahadal ayaa lagu dhammayn karayaa ayay jawaab iiga dhigtay xasaan ayaan u tegaynaa waana kala hadlaynaa kadibna qiimaha uu sheegta ayaan siinaynaa sidaas ayaana milkiyaddii ku soo ceshanaynaa ayay ku adkaysatay reynaad markaas ayaa waxaan ku idhi reynaad ee i dhigayso guriga dhulka uu ku yaallo iyo dhammaan guryaha tuuladaasi ku yaalla ma jirta cid diiwaan gashan mana lahan warqado rasmi ah marka lagaa kala iibsadana waxaa keliya la adeegsadaa waxay tahay waa markhaatiyaal dadka deegaanka ka tirsan waxay igu jawaabtay haddii sidaasi ay tahay ina mari aan u tagnay qofka dhulkaani iska leh oo aan siinna waxa uu sheegtay kadibna iyadoo markhaati goobjoog ay ka yihiin dhulka sidaasi aan kula wareegna e markii xaalka halkaasi uu maraya ayaan khadiijo waxaan ka codsaday inay iga caawiso sidii reynaadday u fahamsiin lahayd inaysan jirin waddo aan gurigan aan ku iibsan karayno sidoo kalena uusan xitaa guriga meesha uu ku oolin guriga ay sheegaysana uu yahay mid male awaala oo maskaxdeeda ay ka keensatay kadib khadiijo waxay bilowday inay reynaadday u sharaaxda dadka deegaanka aysan gurigooda inaysan ka iibin qof qariib ama ajnebi ah oo iyaga aanan ka tirsanayn markii reynaad sidaasi ay maqashay xoogaa intay aamusta ayaa waxa ay dareentay in hadalka khadiijo ay fahamtay iyada oo sidoo kalena istiri waqtigii aad tegi lahayd ayaa la gaaray maadaama aysan dhulka iibsan karaynin hadalkii inta ay qaadatay ayaa waxay weydiisay su-aashan iga yaabisay sidee ayaanan qariib ku noqon karin oo aanan uga mid noqon karaa dadka deegaanka ku nool si guriga milkiyaddiisa ay uga wareejiyaan markii sidaasi ay tiri aniga iyo khadiijo si wada jir ayaan hal mar u hadalnay inta aan qosilna ayaan waxaan si kabtan aan u dhahnay waa inaad guursataa qof ka mid ah dadka deegaanka si aad iyaga uga mid noqoto
markii sidaasi aan lahaa aniga kaftan ayaa iga ahayd waxaan islahaa ugu yaraan way ku qosli doontaa, balse waxay igu jawaabtay, aniga waan ogolaaday middaasi ee orod oo hadda bax iina keen qof deegaankaasi ka tirsan si aan u guursado kadibna dhulkan u iibsado. Markaas baa aniga oo madaxii xoqaya kadibna yaab dartiis ilqoora ku fiiriyay Khadiija ayadana qudheeda xitaa ay yaaban tahay oo dhankeeyada aan soo eegay ayaa waxaan isku daynay in aan ku qancinno inay fikraddani iska deysa waayo dadka tuulada deggan ma ogolaanayaan inay guursadaan qof ajnabi ah gaar ahaanna qofkii aysan diin ahaan aysan iyada aysan aqoonin oo aanan muslim ahayn iyo arrimo kale oo dhaqan iyo caado la xiriira. Mana jiraan kuwaasi kuwaas oo hor istaagaya inay guursato qofka deegaankaasi ka baxsan. Markaas ayay tiri waxbaha ka walwalina adinka middaasi kaliya itusa qof deegaanka ka soo jeeda si aan u guursado hawshaasina uu igu dhameeyo. Markii ay ku adkaysatay ayaan anigana waxaan iri yarka dhulka leh ee Xasaan ayaan kuu raadinayaa si aad isku guursataan waaba haddii ay suurtagal tahay. Halkaa hinoo joogta qaybta xigta ee sheekada Raynaad waxaa tarjumaanteena qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo.